wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee somalilan oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska guddoomiyaha komishanka tamarta agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha komishanka tamarta ayaa waxa ay maanta si wada jira u daah fureen كلن مدلل بعشاء صعد ولا جت شن دونا قبي قرال كدي بها بين تحير كتمرت كرون تدي سمالي لان كلن كنا يا وح كسو قيب جري الشركة ده كرون تدا دلكا شركة ده كشقيا تبيع عسبوني سينتا تتمرتا كوميشن كتمرتها سومالي لان يشدو يا شاء لما با قبل هذا الدلكا وسارد معدن تي لان xubno ka socday wasaaradaha ay shaqowadaagta yihiin wasaaraddani iyo sidoo kale hormuudka kuuliyadda elektronik jineerinka ee jaamacadaha hargaysa iyo golis iyo xubno matelayay bulshada rayidka ujeeddada kulankani ayaa ah in lala wadaago ka soo qaybgalayaasha qabyoqoraalka xeerka komiishanka tamarta ee somaalilan si ay ugu daraan wixii ka dhiman ee daruuri loo arko sidoo kalena waxaa looga doodayaa kulankani dhammaanba qodobada xeerkani si loo helo xeer ka turjumaya danaha danayayaasha aagga tamarta oo dhan maanta halkan muhiimmadda ugu weyn waxaa weye way ka timi sharci wuu ka soo gudbay wasaaraddii iyo kommishonkii shirkadihii iyo cidda kale ee ukhuseeyo ayuu maanta hor yaallaa miiskaasu yaallaa si wanaagsan ha looga wada hadlo aad ha loogu dadaalo wixii lagu darayo iyo wuxii raayeen shirkadaha iyo dadkuwa ha keenaan si uu soo baxo sharci wanaagsan oo u gudba golayaasha aa inna anfaca xeerkii in dib loogu noqdo kelmadda qabyo qoraal maaha ee sidaa ay u taallo kelmadaha ah sharcigu waa kaabis iyo wax kabedel baan ku samaynaynaa wixii dhinnaana waan kaabaynaa wixii aanu hagaagsanayn ee ku jiray xeelkana

aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa dadaalka runtii ka wasaarad ahaan iyo commisionkubaageliseen diyaar baanu idinlanahay annaguna runtii inaanu isla kii berber taagno horta ari waa arinta aada u imboortan eh waxaynu u baahanahay arrinkaasi in danta guud uu qaabilsanaado danta guud inuu qaabilsanaado oo uu ka turjubo